waxaabeenimadii xalay heyd magaalada Hargeysa lagu qabtay xuska sanad guuradii 2016aad ee ka soo wareegtay xilligii Soomaaliland ay xornimadeeda ay ka qaadatay gumaystihii Ingiriiska 26kii Juun 1906kii munaasabad dar oo ahayd munaasabad si ballaaran loo soo agaasimay oo ay ka soo qayb galeen badiba siyaasiyiinta dalka wax garad aqoonyahan iyo sidoo kale gudoomiyasha golaha guurtida iyo wakiilada dhalinyar aqoonyahan iyo sidoo kale xildhibaanada golaha wakiilada iyo deegaanka. Munaasabadan waxaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay gudoomiyasha golaha guurtida iyo golaha wakiilada Salibaan Maxamuud Aadan iyo sidoo kale Baashe Maxamed Faarax, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa dhawaan 2016 jirsanay berigii hore waynagii la carareen la degdegnay afar cashe ka bacdi xabar ku tuuray maynidaan mahadin mayna mahadinne dhaawac iyo geeri iyo dhibasho inaga soo gaadhay halgan dambe oo dheer baynu u galay mar labaad baynu la soo noqonay fariyadee maanta ku adkaan ku adkaan aan xajisano aan cadow badanna way u leenahay oo ugu horreeyaan qolada aynu walaalaha nahay ee aanu nidhi waryaara isma qaadi karee aynu deris wanaagsan u nahaana iyo laba dal baa cadaweynna maanta ugu weyn waryaara qoladaas sayna anagu cadaawad idiin ma qabno dhibaatana idinlama rabno laakiin war wallaahi inaanay Soomaaliland soo noqonay soo noqon mayso aynu walaalowno waan awguuriyeeya oo na hambalyeeya oo noo kaalada waydu soo dhaweynaynaay aynu isa saamaxna wixii horeyna kala gaadhay waxaan xusuustaa waxa weeye xamar jacaylinama geyn waxayna geeyey isha Soomaaliyeed laysku taro ayay noo tagnay xamar oo golan midownay siday noo ognahayna waxa weeye wax korkortana maynaan gelin waxaan xusuustaa niman waaweyn oo wasiiraha hore xamar jooga oo ugu soobeeya ka mid yihiin ayaa waxay ka sheekeeyeen markii xornimada aynu keenay ayaa talyaanigu yidhi nimanka Soomaaliland waa dhib badan yihiin Ingiriiska wax soo bareen diidoo ha noqdeene ina ka celiya wuxuu yidhi shan baa nala ku saaray si aanu isu hortaagno midnimada inayaan dhicin markii ugu horreeyay aanu nidhi aan wada hadalno waxaanu qaadanaynaa madaxweynaha qoladii Soomaaliland waxay tiri qaato waxaanu filanay inayaan prime ministerkaanu qaadanaynaa anaga waxaanu doonanaa inay iska noqdaan oo midnimadu ay meel marin dabadeed waxaan nidhi prime minister kale waa qaadanaynaa waxa yidhi prime minister kale qaata waxa yidhi waxaan qaadanaynaa wasiirka daaqilka qaata bay yidhaahdeen wasiirka arrimaha dibadda qaata labada tali ee ciidan baanu qaadanaynaa qaata bay yidhaahdeen bay yidhaahdeen markay halkaa marayeen ayaan waxaan nidhi nimankani intaa ma dhaafi karo hadday intaa dhaafno shacabka ayna ku kacaya marka waa markay noo bixiyeen faratelo feeso walaalihii waalaa waa markay noo bixiyeen waxaa la rabaa in layna nideed jabiyo ma niyad jabanno waxa weeye waxayna ka qaarin ma jiraan dad yar baynu nahay waa isku tashanannaa innaga isku tashanannaa dhaqaalaheennu kor kobcinannaa shaqo abuur baynu samaynannaa badaheenna waaweyn baynu kalluumaysiga xoogga saari doonaa waxa weeye dan baa lanoo ictiraafaya waqtigay doonaysa ha noqoto waxa weeyeynaanu niyad jabin waxa ugu dambeyn halkaasi ka hadlay madaxweynaha Soomaaliland Muqdisho Laga Xuso waa 1936kii markii Afrika labiyo sloki dal ugu horreeyay ay ku kulmeen Qaahira ee ay yidhaahdeen maxay nu yahay isticmaalka waa kanaga kacee waxa la yidhi isticmaalku Afrika wuxuu qaybiyay suu dooro intuu maab eegay in walba goorisa ku kala tuuray qabiil walba wuu qaybiyey
dad walba isku afal u qaybiyay, dad walba isku diin haba u kala qaybiyay. Haddaynu maanta isugu dooranaa sida la isugu af iyo qura yahay, Afrika dhamaan mayso. Marka waxaad doorsadeen inay Afrika ku fadhido xuduudihii isticmaalka iyagoo dal mooday, laakiin dhibaatooyinka dawladda qureedida waxay dawladdii Somali Republic ee markaa ku mideysnayd Soomaaliland iyo Soomaaliya iyaga oo leh shati suwaladu aan ugu dooreyna ilaa 36-kii ilaa 87-kii dagaalka lagu jabaayeyna dhibaatooyinka iyo dagaalada Soomaaliland soo gaaray markaasaa la gartay inuu adduunku inaga soo jeedo adduunkana inaan ku qasbi karin siduu yahay saddexdii dalay ee gobolay naga maqnaana waxay ku cibro qaateen isha cali ka laalaada Soomaaliland halkii la dhigay ay arkeeno mid la halkeedii bay qaadatay marka waxay ku gaadhay waa taa taariikhdu marka Soomaaliland afarta caalamka oo dhow ku fadhiye fadhida laba maxay Soomaaliland hore ugu martay ee nabada u noqotay ee koonfur u degweyd Soomaaliland waxay ku fadhidaa xukunkeeda iyo gobolladeeda iyo doorashadeeda iyo ismaamulkeeda 1962-kii Juun sharciga ay ku deganayd ee isticmaalka ka dhaxashay ee Afrika oo dhan ku shaqeyso ayay Soomaaliland ku fadhidaa Cool Mar Cali Duale Cumar Shabash Telefishanka Bulsho magaalada Hargeysa